gudoomiye adoo ku bilaabayo magacaaga, sida u aragtaa mudaharaadada ay iclaamiyeen mucaaradka berita jimcaha? Mahadsantaa walaalkii macaan, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo idaacaddaada oo aad dadka ka wareysanaysid. Waan kaaga mahadcelinaya. Magacayga hadaan ku bilaabo waa Ismaaciil Maxamuud Shadane, waxaana gudoomiyaha dhallinyarada ee Nabadii Nolol. Mar walba annaga waa sheegnay, marnaba ma aqbalanno banaanbax dowladda lagu soo horjeedo oo qaranka lagu duminayo, marnaba ma aqbalanno. Dowladdeenna iyo qarankeenna ayaan taageeranaya. Marka in banaanbax $6 iyo $3 lagu dumiyo dalka ma aqbalanno. Sidee u arkaysaa dowladda maadaama ay warar ka soo saartay mudaaharaadyada mucaaradka ee warar ka soo saartay oodna ogtahay in coronavirus soo laba kacleeyey oo xitaa uu dilay sheekheyni weynaa low naxariista ldhahay sheekh muur baaruud gurxan allah u naxariiste sidee u arkaysaa inay ku adkaystaan mucaaradka inay mudaaharaadkaas ay hore usii wadaan? Waa mahadsan tahay. Waa run, dalka waxaa ka jira coronavirus oo aad iyo aad u weyn, dhimashadiisana hadda ay magaalada kusii badanayso. Dadka waa looga degay, wasaaradda caafimaadka waa ka degtay, wasiirka arrimaha gudaha waa ka degay, gobolka Banaadir waa ka degeen. Anna kale dhallinyaro ahaan waxaan leenahay dhallinyaro gurigeena jooga, caafimaad darraha magaalada ka jirta, amni darraha ka jirta. Hadhowdii hadday dhibaato ka dhacdo meeshaasi, hadhowdii nimankan mucaaradka waxay leeyihiin dowladda ka dambaysa. Dowladda waxaa soo abaabushay, yaan laynu ku qaraaban. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay gurigooda joogaan maadaama dalka uu korona ka jiro. Oo ugu dambeyn, gudoomiyaha Nabadii Nolol, maxaad isleedahay ama maxaa kula talin lahayd bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibad, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ku nool Soomaaliya, Xamar, Muqdisho ku nool? Maxaa kula talin lahayd inay uga falceliyaan mudaaharaadka ay qabanqaabinayaan mucaaradka berita jimcaha? Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo qurba joogta, waxaan leenahay dalkan meel fogaa laga keenay, dhallinyaro dalkan meel fogaa laga keenay. Banaanbaxa oo dowlad looga soo horjeedo faa'iido ma noogu jirto. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed in halkan anooga faa'iideysanaya walaalkay, idaacaddiisa iyo TV-giisa anooga faa'iideysanaya. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo wareysyada ay magaalada ka wadaan iyo wacyigelinta dhallinyarada. Anoo magaca dhallinyarada gobolka Banaadir ku hadlayo, waxaan leeyahay dhallinyaro, dalkiina inaad dhisitiin maaha, inaad dumisiin male. Nimankan mucaaradka ujeedooyin kale ayay leeyihiin, waxayna rabaan inay dalka qallaaso siyaasadeed geliyaan. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dalka inikaa dhisan kara dhulkan dhallinyarada meeshan soo gaarsiiday. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu mahadcelinayaa isxilqaamka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan. Adigana waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa gabadhan walaashay inaan ku soo dhoweeyo Faadumo, oo iyadana bal codkeeda ay siido. Waa gabdhaha magaalada Muqdisho ee kale shucuurtooda bixinaya. Asalaamu calaykum. Faadumo magacno sheegtay. Faadumo, sidee u aragtaa mudaaharaadka ay iclaamiyeen berito oo jimco ah mucaaradka? Bismillaah, kor wada. Salaam walaalkay. Waxaan u arkaa in laga fiican yahay runtii. Aniga u arkaa, waxaan u arkaa annaga horta waxaana deeqdo nabad iyo maaragtay haddaan dhallinyarada Soomaaliyeednahay, iyo waxaana deeqdo wanaag iyo maaragta dhulka nagoonoo dhismo, in wax dhulka nagala dumiyo, in maaragtay dibbaa laidiin celinaya la yidhaahdo. Waxyaabahaas wixii hadda waa ka soo kabanaysaan islahayn waayo runta. Iyada sidaas iyada ay tahay, in maaragtay wixii iyagaa hadda magaalada lagu qalqalgeliyo ama dhallinyaradii hadda maskaxdooda laga dhaadhiciyo, ani hadda ooma arko. Maadaama coronaviruska uu soo laba kacleeyey oo sheekheyni sheekh Nuur Baaruud Gurxan uu alla u naxariiste uu coronavirus u soobsaday, sidee arkaysaa inay kusii adkaystaan mucaaradka inay sii wataan mudaaharaadkooda berita jimcaha? Waxaan arkaa arrintaas in laga fiican yahay oo qalad tahay. Okay, ugu dambeyntii maxaa kula talin lahayd Soomaalida degan magaalada Muqdisho? Waxaan ka talin lahaa runtii annaga nabadaana deeqdo dhulkanaga, in dhallinyaradu ay dhulkeeda ay dhisato, inay maarata horumar ku shaqayso ayaa loo wanaagsayaa, ayaa u wanaagsan. Maaragtay aan tahno wax intaan loo joogin aan ka shaqayno, ama qabiil ahaa ama maarata burbur iyo dhulka, in wuxuu ka soo kabanaya lagu celiyo, aniga soo dhoweynayo. Tan baa maasada. Aawe, yaa laga qaadin.